ciidanku hadii uu isagoo dagaalamay jabo waxba ma ahaateen dagaalku waa la isku jabiyaa ila maalo walba guuleysto caqli ma ahaa laakiin ciidanku isagoo dagaalamay buu jabay si dadka mujtamaacna shakigu uga baxo ciidan kara shakigu uga baxo madaxweyne arrintan wax ka qabo waxa inaga ina jabiyay oo ina laayay ma aha dhul bahantee weligood buu waxay nagu diiday hadday ina laayaan iyo hadday ina xidxidhaan iyaga dalka inaga dhexeeyo dadka inaga dhexeeyo daaqa inaga dhexeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka saraar maxamuud warsame hilba yare oo maanta telefishinka caalamiga c b t v ugu horremiyey magaalada aynaba ayaa waxa ugu horreynba soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddida beelaha bariga burco waxaana uu gudoomiyuhu mahad celiyey soo dhoweynta uu madaxweyne muuse biixi uu soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddidaasi sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu uu mahad celiyey guddida beelaha garxajis ee ku howlan arrinta xalu helidda jabhaddii dhowaan fuushay buurta gacan libaax sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay arrintii ciidanka ku dhacday 25-kii bishii agoosto isagoona sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu si deg dega sharciga u horkeeno ciddii ka dambeysay arrintaasi gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay sidoo kale arrin kaleba wuxuu yidhi hata halkan anigoo ah maxamuud hilba yare waxaan ku qabanayay shir tiraahid kaasoo ku saabsanaa laba qodob mid saddexaadna uhelinba doono haddu doono marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda wadani musharaxa xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wadani iyo dhammaan hoggaanka xisbigaba waxaan kaloo salaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga salaan kadib waxaan hambalyaynayaa soo jeeditii beelaha habar jeclo ee iyagoo aan cidibo dirin ee ilaahay diray go'aankii ay ka gaadheen khilaafkii siyaasadeed ee labada sano ina hadheeyey iyo nabadgelyo xumadii waddanka ina soo wajahday runtii waan ku hambalyaynayaa fikirka maslaxa ah ee ilaahay u diray ee iyagu afkooda ay ka sheegeen waa ku hambalyaynayaa waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aqbalay go'aanka soo jeedinta beelaha habar jeclo aqbalay isagana waa ku hambalyaynayaa waxaan kaloo hambalyaynayaa guddida garxajis ee xukunkii lagu riday ee ahaa inay qaataan khasaaraha ka dhacay gacan libaax inay khasaaraha bixiyaan ee iyaguna aqbalay iyagana waan hambalyaynayaa waxaan kaloo hambalyaynayaa labada xisbi mucaarad iyo gudoomiyaashii xisbiyada ururada ee iyaguna arrinka aqbalay iyagana waan hambalyaynayaa waxa kale oo aan intaa uga gudbayaa dadla ma aynu hayn haddeer xaaladdu siday ahayd dadla ma aynu hayn go'aankaas soo afjaray waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa cidda diidan ee ka soo horjeeda dee damac bay lahayd dabcana dalkana way ka doonaysay dadkana way ka doonaysay maxaa loo heshiiyey bay leedahay ee maaragtay loo heshiiyey ciddaasoo cidda ka soo horjeeda kelmaddaasay uga jeedaa waxaan leeyahay aqbala ilmaad reer aqbala waayo dadkana waxbaa ka doonaysaan dalkana waxbaa ka doonaysaan haddii aydinan taa aqbalin waxaan loolaysaan dadkana u danayn dalkana u danayn dee markaa rabitaankiinnii iyo higsigiinniina u danayn maysaan yaa laydisoo eegin ee aqbala baan idinkana idin leeyahay waxaan kaloo ku darayaa oo intaa u dhaafayaa ciidanka berigii dhoweyd ciidankeennu waxoogaa khasaaraa baa ku dhacay weligeed waa la khasaarooba waxba ma aha ciidanku haddii uu isagoo dagaalamay jabo waxba ma ahaateen dagaalku waa la isku jabiyaa ila maalo walba guuleysto caqli ma ahae laakiin ciidanku isagoo dagaalamay buu jabay madaxweyne arrintaa ciddii u sababahayd jabkaa madaxweyne wax ka qabo si mujtamacna shakigu uga baxo ciidankana shakigu uga baxo madaxweyne arrintaa wax ka qabo ciddaasu waa cid adiga kuu jeeday waa cid soomaaliland u jeeday
وعيدا كوجي دي سيشكي قوب وشكي به شريء ما نحول أريده وحكي قبل شكي وعيدا كعبه ومستبع كعبه وحكو دريا إذا وينها سبائل هذا ولا بالشويت سبائل ولا يسنين عتارية وبربر تارين لهي وهي اللي هو بقى وانو لدي العتارين وله رجلينا ولد بس عنا وله رجلينا إذا كوا عليها هم تشبينا مروا البقول يسعر ما هاي أمر الله هم بيار تدخل عضين لول ما تي سودت بيرو له ولقين بوحي لجودي دين وسودت بيرو له ولقين بوحي لجودي دين هذين الله يان إيه هذين عدنان إيه قد الخير قد حيو تد كين قد حيو تا كين قد حيو وحبل يجي البي ولقين بوحي لجوس غاربا ما دخل الدولة دا وغاربا معارضة وحبوا وحين تاسرة وايقتها بحل وحكا قبحيا مدحوين عدي هوشا عيدك كدب بيسي سي شك يقول بحو مدحوين وحكا قبو يا لن حقا قوي سو ايقني هذا وحكا قبو ويدو حقا قلو سو ايقني وحكا قبو مدحوين عبد الرحمن مشالي وراك تلفشي كسي بيا انا با ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيزكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121